Faransiiska ayaa xoojinaya amnigiisa dal iyo dibad kadib markii nin looga shakisan yahay inuu yahay Islaami uu mindi ku dilay 3 qof oo ku sugnaa kaniisad ku taala magaalada Nice. Furta Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, ayaa sheegay in khatartu ay meel kasto ka jirto. Golaha difaaca ee Faransiiska ayaa xoojiyay howlgelinta askarta si ay u ilaaliyaan meelaha caamka ah ee guud ahaan ka kooban 1,000 ee sanaha 2020 ah ee u dhashay Tunisia, kaas oo ay booliska toogteen ayaa weli ku jira isbitaalka. Qoyskiisa ayaa sheegay in wiilkooda uu magaalada Nice yimid maalin uu ka hor weerarka, taas oo sare u qaaday tuhunka inuu isagu qorsheeyay weerarka iyo in laga yaabo in ay dad kale gacan ka geysteen. Saraakiisha Tunisia waxa ay sheegeen in ninkan 4 sano ka hor lagu xiray dalkiisa hooyo, isagoo loo haystay dembiyo la xiriira dagaal mindi loo adeegsaday. Master Macron waxa uu sheegay in tirada askarta loo daadguraynayo inay ilaaliyaan goobaha ay bulshadu iskugu timaado sida kaniisadaha iyo iskuulaadka inay ka kici doonaan 3,000 ilaa 7,000. Dacwad oogayaasha la dagaalanka argagixisada ayaa furay baaritaan. Faransiiska ayaa sare u qaaday heeganka amniga qaranka ilaa iyo heerka ugu sarreeya.